اللي بان محمد أبيبي يوم حيك وضحت لين مدحوينها ودن كجبوتي ومان تقولان كل حمري إسلا ودن كاسي اللي بان كانوا عن وح وقولان شعو هيسن إنه كقريب قالوا شركة من نمط الصومالي دلوقة حضلو يتجس تجبوتي أي سيتشيس تيس سوهر ولسه قلي ما دحض الصومالي يوم دحض ودن كجبوتي صومالي لان يجبوتي أي حالة دودو أي أحد متكلفه سنة كيو ودن بيجي يدو أي سكو قرنافين heshiiskii Itoobiya oo ay horumarkeeda ka dhixarkaysay Soomaaliland sidoo kale ila wareedii ay xuquuqal helaysay ayaa sheegaya saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga wadani inay halkaas tageen hadaba maxay tahay sababta ay saraakiishani u tageen xildhibaanada UFC xabsi ma kala kulmi karaya xukuumadda cusub maadaama uu ka soo horjeedo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo u ololeynaya inay Soomaalidu dib u midowdo warbixinteenana ayaynu ku falqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay shir lagu shirqoolayo Soomaaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka socday magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi iyadoo aslan ahaanba heritage uu soo abaabulo kulan lagu midaynayo dadka Soomaalida ah kaasi oo aanay Soomaaliland ka qaadanin kaalin muuqata hase yeeshee had iyo jeerba waxa lagu soo casuumaa shakhsiyaadka qadiyada Soomaaliland sida weyn uga soo horjeeday xildhibaan maxamed abiib ayaa isagoo aan wax ogolaanshaha u haysan maadaama uu yahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo ay soo doorteen shacabka Soomaaliland halkaas iska xadiray sidoo kale waxa ku jiray sarkaal la sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga wadani horena uu soo noqday wasiir hore oo ka tirsan xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Shiilaanyo abiib iyo siyaasigan kale ayaa waxa ay sabayeen ficillo ka soo horjeeda qadiyada Soomaaliland inkastoo ay dhinac ka difaaciyeen marka loo eego diblomaasiyad ahaan ay ahay duur xul iyo si aanay shacabka reer Soomaaliland u fahmin qorshahooda dhacdooyinka hore ee kulankaasi ka qabsoomay ayay dadku iska ilaaween hase yeeshee mar kale ayaa lagu baraarugay sawirro uu xildhibaan Abiib ku jiro oo uu dhinac kale la taagan yahay mid ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Awdal kaasi oo uu ololeeyay Awdal State sawirkani ayaa ahaa fariin ku socota shacabka reer Soomaaliland maadaama uu madaxweyne Biixi aanu haatan majaraha ahayn oo aan la oran karayn waa fariin uu soo diray Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Soomaaliland qadiyad ahaan xildhibaankani in uu isla soo sawiro shakhsiyaad ka soo horjeeda nolosha dadka reer Soomaaliland ayaa qalad ku ah xilka uu hoyn yahay hase yeeshee haddii uu noqon lahaa siyaasi caadi ah arrintaasi may noqoteen dambi weyn oo uu shacabka reer Soomaaliland ka galay abiib ayaa ay soo doorteen dad tiro badan kuwaasi oo u igmaday inuu ku metelo golaha wakiilada ee Soomaaliland hase yeeshee shaqooyinka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ayaa waxa ay gaar u yihiin xukuumadda markaasi talada haysa iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee ay iyadu u igmato balse siyaasadda Soomaaliland ayaa u muuqatay sanadihii ugu dambeeyay maadaama uu mucaaradadu ay xarkaha goosatay mid la jiifiyaa banaan la joojiyaa banaana oo ay siyaasiyiinta madax dhaqameedka iyo xildhibaanadu si u wada go'aamiyaan abiib iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti arrimihii ay ka wada hadleen ayaan si rasmiya loo ogeyn hase yeeshee waxa qayaxaya sawirka uu ku jiro xildhibaanka uu ololeeya Awdal State iyo Soomaaliland in la kala googooyo xildhibaan maxamed abiib oo haatan u arkay inuu halkan dheer soo galay xorriyadda ka helay xukuumaddii madaxweyne Biixi ee sida weyn ugu adkayd qadiyadda Soomaaliland ayaa ku fakahaysanaya magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi iyadoo qorshaha uu haatan wadaana uu ku yahay halis jiritaanka iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland talaabada talaabada ay ka dambeysay uu qaado xildhibaankan ayaa noqonaysa mid ka soo horjeeda go'aankii ay shacabka reer Soomaaliland gaareen 1999kii xukuumadda haatan talada la wareegaysa ayaa ah midilka qabow oo aan qorshaheedu ahayn inay qadiyadda Soomaaliland si weyn ugu adkaato hase yeeshee waxa ay ciyaareysaa tallaabooyin diblomaasiyadeed lamana filayo inay xabsiga u taxaabi doonto xildhibaankan hase yeeshee waxa uu mudan yahay in sharciga la horkeeno oo lagala xisaabtamo tallaabooyinka iyo qorshayaasha uu ka fulinayay waddanka Jabuuti oo cadow ku ah Soomaaliland sidoo kale la wareediyo ay xuquuqal helayso ayaa sheegaya inay tageen xubno kale oo ka tirsan xisbiga wadani oo weliba ku jira saraakiisha sarsare wararka ayaa intaasi ku daraaya xubnaha kan inay soo taban taabinayaan wiftiga ka qayb geli doona caleema saarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cir
balse xuquuqaha oo la xidhiidhay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee wadani ayaa waxa ay sheegeen in aanay maxamed abiib iyo in aanay metelin maxamed abiib iyo siyaasiga kale ee ka qayb galay shirka Soomaaliland lagu shirqoolayay sidoo oo kale saraakiishan haatan tageen ay u tageen arrimo shakhsiyana oo aan qusaynin wax siyaasada xubnaha tagay ayaa waxa ka mid ah Cabdullaahi Cukuse iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriil iyo waliba gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee wadani Ismaan Afkaab si kastay haataba xiriirkii Jabuuti iyo Soomaaliland ayaa u muuqda inuu soo noqonayo iyadoo ay Jabuuti noqon doonto sargooyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland hadii aanay bedelin siyaasadda ay ku macaamilayso dhinaca diblomaasiyadda xukuumadda talada la wareegtay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro uu hoggaaminayo